da ogtihiin progresska ama horumarka la gaaray in dawladdeenii ay diyaarad wafdi waday ay ka celisay magaalada Hargeysa waa tilaabaadka mar walba la qaadayo ayada oo xagga arrimaha ma aragtaa dagaaladu waa noocyo badan yihiin marka waa arin aad muhiim u ah shacabiga Soomaaliyeed sidii xildhibaanada igoo reeyay ay meesha ka sheegeen waxaanu xambaaraynaynaa cid kasta oo garab siisa ama dawlad kasta ama cid walba oo garab siisa arrintaas ayada waxaan kaloo si aan maaragta halkan ka uga mahadnaqanaa dawlad kasta oo garab istaagta xaqudirirka dhulkeennii iyo maaragta arrimahaas oo dhan waxaa shacabiga Soomaaliyeed rabaa inaan u sheego dawladuhu xiriir waa yeeshaan ciidamo waddankeenna waa joogan ajaaniba laakiin dhulkaagii aan bar yeesho arrintaasi waa arrin qalada 50 sano oo iyo 50 sano cusboonaysiina oo maalin walba meel la cusboonaysiinayo kiniisad waddankii soo degasa dhul loo cabirayo 800 million oo darsanala ah oo maaragtaa qaabka ay ku soo gelayaan dhulkaagii aan kula yeesho weeye arrintaasina arrin qalada weeye dhulkan iyo shuruucda laga wada hadlayo qaladaadkeeda waxaa ka mid ah 120 mitir kilomitir oo badda ah iyo maxaan ku yidhaahdaa koridor wada dheer oo 20 mitir ah dherarkeeduna yahay 70 mitir dhankaas waxay noqonaysaa 9 kilomitir oo 20 lagu dhuftay almosti 2000 oo kilomitir bay dhulkaas oo square ay noqonaysaa dhulkaasi waddamo badan buu ka weynaanayaa dhulkaasi wuxuu kala goynayaa dhulkii Soomaaliyeed uu kala goynayaa yacni waxyaalaha dhaanjarka ee wad hawsha ku jirta memorandumkaas wax qalad aad u weyn weeye ku qabso ku qadameysid bay noqonaysaa arrinta ayada xoog bayna maaragtaa rabaan inay ku hirgeliyaan marka shacabiga Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego dhulkaas la bixinayo ma aha liis waa ownership waa deganaansho kiro maaha waa iib waxaa dhici doonta dhulka Soomaaliyeed ama dowlad goboleed walba ama qolo walba meel degan inay hadhow dhulkii tuulo tuulo u gado sidaa arkaysaan goof goof boos boos in loo gaday noqonaysaa waddadaasi halaqmareen bay nagu noqonaysaa ma yeelanno shacabiga awdal degan inay ka kacaan weeye lugahayo ilaa xuduudda dhulkaasi waa maaragtaa wax aad maaragtaa inaan ku hortagno waxaan awal la yaabaneen dhulkii Soomaalida ay haysteen bay ka soo barakiciyeen. Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeega mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. E-payroll wuxuu kuu fududeynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu ogolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta oo adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeraragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeega e-payroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.